بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي ونعكسن خيارتنا ملكستوا جوكتان جزء دوادا برنامج كمها عصوب وادهان وكلا دوغا براتين بارتنا برنامج كوحان ديرادا كسار دونا اسلامر كانانو كويغي دونا وركي وقودن بيا الدوني دا كوبادا عاكتا ابديت كي سوغا كليب سيغاشي كوين كحيسها بدنا ayaan soo qaadan doonaa waliba xitaa barnaamijka waxaan idin kugu soo gudbin doonaa nadiga kubada cagta Bavaria iyo waliba sheekadii Harry Kane oo soo noolaanaysa aan soo dhaweeyay xidiga Lionel Messi ku soo laabashadiisa Barcelona Oliver Kahn oo isaguna ka hadlay xidiga Cristiano Ronaldo miyay doonayaan mise update-kii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ayaan hal iyo laba iska dhigi doonaa isla markaan idin soo gudbin doonaa kuwa iyo kuwa kale barnaamijkeena maxaa cusub ayaad kaga bogan doontaan kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub aad nagu cusubta daawaday fadlan subscribe no sar si jeer garee saaxiibadina la wadaaga dhammaan tiimba like nagu dhiirigeliya aad ugu mahadsantiin sidaad ugu xarantiin barteena dunida ciyaaraha tube aanu ku bilowne barnaamijka intan bilaabin waxaan ku xusuusinayaa barteena Facebook inaad booqataan halkaas waxaan ku baahinaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo update-yo iyo liba barnaamijyo ka baxsan kuwa aanu ku baahinno barteena YouTube-ka marka halka ha moogaanin barnaamij maalinlaha iyo liba xitaa xubintii weydiin iyo warcelin isla markaana su'aalaha nagu soo weydiin jirteen ayaan ku baahinaa geesta kale sidoo kale waxaan ku xusuusinayaa haddii aad u baahan tahay ciyaaraha waliba xitaa Premier League ayaa 9 cisho kaliya ka harsan tahay haddaba haddii aad doonaysid inaad daawatid waxaad ka heli karaysaa Somali IPTV ama Som IPTV bartaas oo ah bar kuu fududeynaysa bokisyo inay kugu keento halkaad joogtid ama xitaa ku ogolaanaysa in mobilkaaga aad ka daawatid adigoo u sii maraya application ay ku siinayso user iyo password haddaba nambarka shaashada ka muuqda ayaad kala xiriiri kartaa isla markaana aad ka heli kartaa aad buu mahadsantiin wararkii kale dunida kubadda cagta ayaan si toos ah u wadi doonaa isla markaana ka hadli doonaa Aaron Ramsey ayaa la tilmaamayaa wiilkii hore ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ugu dambeyn inuu ku qancay in si bilaash ah uu kaga tago kooxda kubadda cagta ee markaas Juventus ninkan wuxuu ka qaadanayaa qiimaha ahaan 400 kun oo ganiga sterling markaasii bayaan marka la soo saaray la tilmaamay Juventus in gibi ahaanba ay ku sheegtay gibi in ninkan heshiiskiisa la kansalay taasoo ka dhigan markaasii isku dayo hadda inay doonayso bedelkiisa inay ku soo qaadato xogtu waxa inta ku dareysa naadiga hadda inay u arkayso ninka 23 jirka mid wax badanba markaasii isagu aan kooxda ku soo kordhineyn siyaasad daraadeed naadiga ayaa laacibka la heshiisay waxana lagu heshiiyay in la kala tago markaasi ninka markaasi Turkiga iyo waliba xitaa meelo kale ayaa dalabyo ugu imanayeen waxaanu doonaynaa bay bayaanka markaasi ku yiraahdeen labadooduba inaan dirada saarno waxyaabaha ijaabiyaadka markaasi wuxuu yiraahay aniga waan ku raaxaystay lafsadiisa mar uu ka hadlay nadii kubadda cagta ee Juventus waqtigii iyo Torino waqtigan joogay jamaahiirtana baal baan u hayaa buu yiri shacabka reer Tiriyaane isla markaana soo dhaweyntoodii diiranayd iyo jacaylkii caadifada lahaa ee garab istaagooday waqtigan waxaan dhigi karayaa maca salaama buu yiri sanadihii saddexda aan ku qaatay halkan waxaan dhigi karayaa waad mahadsantiin waad mahadsantiin sidaas ayuu ku soo koobay geesta kale nadiga kubadda cagta iyadu markaasi Barcelona ayaa ku dhawaaqday kulankii iyagu ciyaareen isla markaana ay la ciyaareen Juventus kaasoo ha mid saaxiibtinimo waliba safarkeedii Mareykanka ay ku jirtaa laba laacib ayaa kulankaasi ka qayb galeen waliba xitaa squadka laga reebay ninkii markaasi Pedri iyo Araujo labaduba waa laga reebay barta rasmiga ee Twitterka ayaa lagu shaaciyay nadiga kubadda cagta Barcelona wiilka lagu magacaabo Araujo iyo waliba midka kale Pedri inay u baahnaayeen nasiino siyaasi daraadeed wiilka marka Varane Torres lafsadiisu waa dhaawacnay isagu dhaawac dhanka marka cagtaba wiilka isagu qabay xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa marka Araujo iyo waliba Pedri in nasiina ahaan kulankan ay u sheegeen isla markaana dhib kale aysan qabin sida warbaahintu ay ku warramayso habeenkii xalay tole muuqaal diiran isla markaana caatifi ahaa kuwaasoo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Roma iyagu ay ku soo buuxiyeen magaalada caasimadda ee Roma ee Olympico waliba xitaa waddankaasi Talyaaniga ayaa la tilmaamaya in si weyn isugu soo baxeen isla markaana ay garab istaag u sameeyeen xidiga cusub ee kooxdaasi Paulo Dybala muuqaalkaasi xalay tole ahaa ayaa saacada gudahood waxaa ku daawatay in ka badan 10 milyan waana mid qabsaday qulubta mucaashiqiinta Giallorossia kadib markii wiilkan isagu ku soo biiray isla markaana uu ka doortay
naadiyada talyaaniga ugu waaweyn ee Inter Milan iyo Juventus. Marka Paulo Dybala si qurux badan baa loo soo dhaweeyay oo weliba unbelievable oo laga sheekeyn doono taariikhda marka leego. Nadiga kubadda cagta ee Bavaria iyo go'aanka ay qaadan doonaan ee xiddiga Cristiano Ronaldo ayaan dhowr kelmadood ka dhihi doonaa. Midda koowaad, hadal uu isagu jeediyay xaleytoole Oliver Kahn ayaa waxa uu ahaa mid saameyntiisa lahaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee marka Bavaria maalmahan waa lagu riixay odagii markaasi ahaa Cristiano. Weliba xitaa wuxuu ku laabtay magaalada Manchester, kulan buu la yeeshay madaxda kooxda Manchester United uu ka mid yahay ninkii Richard ahaa Gale, iyo weliba maamulka kooxda weliba Sir Alex Ferguson ayaa horboodayay marka odagii hore ee Manchester United. Haddaba waxaa la leeyahay bil waddanka Jarmalka ay ku warramaysa Oliver Kahn isaguna yiri Cristiano waynu ka wada hadalnay maamulka kooxda kubadda cagta Bavaria si arrimaha gudaha dhexdeenna daakhil ahaanba uga hadalnay buu leeyahay. Laakiin marka la eego annagu shaqo qurux badan baan sameynaynaa buu yiri marka laga hadlay waqti xaadirka. Laakiin isagu marka adigtu waa laacib cajiib, ani shaqsiyan waxaan u arkaa buu yiri mid ka mid ah laacibintii ugu weynaa ee dunida kubadda cagta waqti xaadirkan ugu fiican. Sidoo kale wuxuu yiri waxaan eegnay buu yiri markaana taqriir annagu aan soo saarnay inuusan munaasib ku ahayn falsafadeenna waqti xaadirkan. Se u dhahayeen falsafadeenna, berri waxaad maqli doontaan laacibkan oo ku biiray kooxda kubadda cagta Bavaria. Aniga fikirkaygu maxaa yeelay ninkan sheekadiisu waa soo noqnoqotay oo xilereedka baan idin sheegay. Waxaan idhi aniga meel munaasib ku ah waa meel markaasi Bavaria. Haddii uu tago kabtanka ololinta xataa waa ku guuleysan karaya, maxaa yeelay horyaalku dhib badan ma qabo, aada uma xoogana, uma dhibaato badna. Markaasi wane waxaa la yidhi ka waran Harry Kane, ruuxi weeryahanka waa weyn yahay, waa cajiib, laakiin wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Spurs. Saas buu ku soo koobay markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo Ajax baan idin hayaa, war United rajaba soo gashay oo ku aadan wiilkii Antony ahaa. Xogtu waxay intaa ku daraysaa laacibkan ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Manchester United in muhiim u yahay, macnaha wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Ajax, laakiin Man United baa doonaysa cafwan. Xogtu waxay intaa ku daraysaa wiilkan in rajo United hadda ay soo gashay safkeeda ay ku geyn karayso. Weliba maalmihii ugu dambeeyay aad baa loola xiriirinayay madaxa fulinta kooxda kubadda cagta ee markaasi Ajax Amsterdam, ninkii Gary Hamster ayaa ka hadlay ninkan iyo ku biiristiisa Manchester United. Shabakada daasan ee waddanka England baa xigatay warkiisa. Wuxuu yidhi annagu waxaan dooneynaa xidigaheena inaan sii haysanna buu yidhi, isaga iyo xidigaha la midka inay sii joogaan baan dooneynaa buu yidhi. Ma doonin cid hadda wixii ka dambeeya inay naga tagaan, isla markaana waxaan dooneynaa inaan sii aadan, laakiin haddana ma dhihi kartid buu yidhi. Maya, wax badan baan ka bartay buu yidhi, anigu waan la hadli doonaa laacibiinteena, waa hadallaba u socda caruurteena, cidda kastoo doonaysa inay baxdo hadda wada hadal baan markaa kula jirnaa buu leeyay. Haddii aanu markaasi isku dayanana waxay tahay isku daygan inuu noqon doono mid lagu sii joogayo isla markaana aan ku sii haysanayno. Marka waan arki doonaa. Warbaahinta Daily Mail ee waddanka Britain ayaa waxay ku warramaysaa Timo Werner inuu ka mid noqonayo xidigaha raadaarka u saaran kooxda kubadda cagta ee Juventus. Waxaana ay leedahay shabakada Daily Mail si amaha bay ku doonayaan laacibka inay kusoo qaataan. Caqliga waa la isaga dabiyay mididiku, xidiga waa lagu soo beesa beele 1 million buu ku fadhiyaa, ma bilaash baad rabtaa inaad ku qaadataan? Jilsi 47.5 million oo geniga sterlinka u dhiganta 1 million ayaa markaa 1 million bay ahayd taa weliba xitaa oo euro. Marka ninkan gool fara badan waa laga waayay, Juventus baa laga yaabaa in loo diro, maxaa yeelay wax badan oo laga sugayay lagama hayo, duruuftuna way sii ziyaadaysaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Bavaria ayaa leeyahay xoogga bay saari doontaa xidiga Harry Kane, weriyanka kooxda kubadda cagta Spurs iyo xulka qaranka waddanka England. Wiilkan ayaa heshiiskiisu wuxuu ku egyahay ilaa iyo juun 2024. Weliba xitaa laacibkan wuxuu ku daraasay xilereedkii hore qaabkii uu bixilaa, laakiin albaab buu isagu waayay. Intee ka baxaa ka dhacday meelba ka bixisa meel fariisaa la yidhi adaa heshiis saxiixay. Taas waxay kusoo socotaa ninkii ahaa Son canuga isagu. Haddaba Pele waddanka Jarmalka ayaa waxay tilmaamaysaa Bayer in si weyn u daneynayso laacibka inay qaadato sanadka soo aadan, hal sano ma heshiiskiisa ka dhinaanay. 60 million, 70 million bay geenayaan, ilaa 90 million waa soo qaadanaya sanadka dambe, iyadoo Barri ah oo baraf ka qabo baatina ka jilcan bay Atletico soo diri doonta xilaareedka dambe. Waa haddii uusan markaa isagu dhoohan noqonino uusan heshiis ku darin, laakiin hadduu uu waasho heshiis kale ku daro waa galab waashubay ninka idima hayo. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Bavaria rajadeedu waxay tahay mid aad u sarreysa, isla markaana safkeeda ay ku sii haysan karayso wiilkaasi cajiibka, manaa wiilkeedu way keeni karaysaayo Atletico waxay kasoo qaadi karaysaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham Spurs. Marka waan arki doonaa
بفاري لفسدد ونادي آدو حوغن إسلا مركانا عجيبا مرقا ونالكي دونا أريكين نيكي أولوفر كان وحوير واللعب عجيبا هوري وحوغا هذا نيكي ناجلسمان مرقا ونالكي دونا نادي كوبادا عكتا اي بي اس جي اي جلسي ايا اسفارا ساري يبان كوشي اي سبورت ايطاليا وحيت الماميسا بي اس جي اي جلسي قعمها بي اسولة تقيان وردك دقا او صوبحي غور ويدوح على قوشي نادي كوبادا عكتا اي جلسي اني هاد حيساني سو ويلكي اها ميلان سكرينير الى ها بايني كودر شي امي سعيش كوربا اين لها جلسي هاد ديبا لغا قادي كوندي وحيت ديرادة ساري دونتا وجي سن دونتا نينكي ميلان سكرينير ميدين اريمي سيدة مدين انتي نبدا نضاح سلطان waxaan idin yiri Milan Skriniar hadiiba marka Chelsea safkeeda markaasii uusan markaas imaanin waxaan idin yiri waxa waa u badnaadto inuu sii joogo Inter Milan sababtoo ah PSG haduu sanadin Chelsea waxay aadi doonta Milan Skriniar wali waxita Conte madama ay ku soo fashilmeen habeenkii Conte marka lagu awood batay baan idin sheegay waxita nadii kubad cagta Inter Milan ayaa faa'iido ku qabid doonta maxay la tartanka labaduba hadda Nasser Al Khelaifi iyo waliba Thomas Tuchel ba marka gacmaha iskula tagi doono laysma yeeli doono waliba si fudud laguma kala calaf qaadi doono 70 milyan ilaa 80 milyan ayuu ku doonayaa waliba hal sano bayjiskiisa ka dhiman laakiin kuwa hadda ayaa raba xadig kuwa xadig bay rabaan Kibembe al ayaa la yiri kuwan 90 milyan 80 milyan keena waxay yiraahdeen Kibembe marka anaga ka bixinayna intaas 40 milyan bay idinayna 100 milyan marbtaan كونتيشن من لحظة من كان عليه ودي ده مرك هدبا نديك كوبادة عاكتا برشلونة يوليبا ويل كاترسان صفكا سي أنسو فاتي أيان آدي دونا أنسو وحوكا هلايا صلا بشادة حديقة ليونيل ميسي يوليبا ويل كان سيدا وقصو النقون كريو جرون كام نو ويل كان وحاو يساقو راجعي كسو الله بشادة حديقة ليونيل ميسي كام نو إنك استوى دوكتي نمبر كتبانات يساقو نوايستو حديقة أنسو أنيك نقول كيسي وقوري adagu ba dhabta inta ku qaaday sidii marka Ronaldinho dhabarka ugu qaaday isaguna aad ba marka xabadka lagu qaaday la soo dhaweeyay waliba la dabaal degay waliba hadda si farxad leh oo ajeeba ayaa uu la dabaal degay marka leego qaabkii joodiga ugu bixiyay marka lagu wiilkan wacdar inuu sameeyo ninka 35 jirka ayaa la qiyaasay ku soo laabashadiisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona xilareedka dambe walow la tilmaamayo inaysan sahlanaan doonin sabab ku aadan khilaafka iyo waliba cilaaqaadka mugdiga ee ka dhexeeya Juan Laporta iyo waliba qoyska Lionel iyo xitaa Leo shakhsiyadiisa TV3 ayuu la hadlay waxa uu yiri ninkan aad ba u soo dhaweynayaa weeri waliba xitaa waxa uu mudan yahay weeri sagootin iyo waliba xitaa munaas in loo sacabtumo la garab istaago waliba xitaa sidii odayada oo kale loo sagootiyo marka ninkan wuxuu mudan yahay inuu helaa buulay marka waxaan rajaynaynaa anagu in aan helno waliba noo soo noqdo buu leeyahay waxaan abuurnaa buu yiri koox cajiiba oo laga baqayo unbelievable marka waa ka barshana goodis bay bilowday meel laga galayaa baan garanayn baan aniga ninkii Jamie Carragher ahaa isaguna wuxuu ka hadlayaa nadiga kubadda cagta ee City iyo waliba xidigooda cajiibka Erling Haaland wuxuu leeyahay ninkan horta isagu waa cajiib laa unbelievable marka leego laakiin haddana ma aha buu yiri mid ciyaarta bedeli karaya xilaneedka hore hadii uu joogi lahaa wuxuu yiri ninka jiminisigu waa laga yaabaa inuu qaadi lahaa haddana inuu qaado waa suurtagal laakiin wuxuu leeyahay ciyaarta ma bedeli karayo war ma joogtiino inta uu idi yimaado afar afar gool uu seenay ka dhalina arshifin oo kale arshifin baad kor meel saarayo afar gool ku xaqa reer Liverpool marka idinku daandaansiga iyo waliba ma joojisaan marka aanu aragna marka Haaland hadii meel idin saari karaya hadii kale nadii kubadda cagta Atletico ayaa isaga baxday hardankii lagu jiray xidiga Cristiano Ronaldo iyo hardan ku jiray waa la kala carray kooxii dhamaan banaankii taagay kuma jiro waxa hardan ugu jiraan sidii ugu carri lahayn Cristiano ma aha inay soo qaadan lahayn hardan ku wuxuu noqday Ronaldo sidee baan uga baxsanaa Atletico marka wiilkii Cristiano waxay tiri banaanka yaa yiraahdo baa leeyay Atletico waa rabta war waa mustaxil buu yiri ninkii ugu sareeyay Atletico gudoomiyaha Atletico Enrique war wuxuu yiri ninka cid rabta ma lahayd dadka beenaha u sheegina buu leeyay nadii kubadda cagta Manchester United iyo Jude ku bixinaysa sidii safkada qadka dhexe u xoojin lahayd waxaana doonayaan laba laacib iyagu ay rabaan inay soo qaataan ninkii Milenkovic Savic iyo Leo Frankie Dion qadka dhexe United waxa waaye looma baqayo hadii labada isku darsadaan labada hal xidig inta la wareegay waxba ma tareeyso laakiin labada hadii la isku daro labada oo afkoore Bruno ama Eriksson laga hormariyo garbahan ay ku joogaa xidigaha waxa waaye waa kala kacaysa United laakiin hal inaan keenaya keligii waxba ma taro
in laysku lugeyn nadii kubadda cagta ee Chelsea. Haddii aan idiin sheegay Milan Skriniar inay doonatay, haddana waxaan ku sheegayaa Wesley Fofana iyagu inay doonayaan safkooda inay geeyaan. Fofana wuxuu ka tirsan yahay Leicester City oo wiil uu arkay Tuchel difaaciisa dhexe isaguna ku adkeyn karayo. Hadafka koowaad waxa uu ahaa Konde, hadda waxaa leeyahay Skriniar iyo waliba ninkii Fofana bay diiradda saarayaan safkooda inay rabaan inay keenaan. Nadii kubadda cagta AC Milan waxaa ka tagay ninkii Frankie Cassie, hadda waxay doonayaan Renato Sanchez, ninkii ay soo qaataan PSG waa markii hore isagu ku wajahnaa. Laakiin haddii waxaa leeyahay maamulku waxay yiraahdeen walaal iska joog meeshaada, kuma rabna iska bax meeshaada wareeg. Stefano Pioli ayaa doonaya ninka in safkiisa uu keeno. Haddaba Chelsea ayaa ogolaanaysa Timo Werner inay u dirto naadiyo dhowra, oo weliba xitaa waxaa ka mid ah naadiyada u tartamaya ninkii markaa naadigii reer Sacuudiya way la wareegeen. Qoys sacuudiyiintu naadiga ay qaateen sanduuqa maalgashiga Sacuudiya Newcastle ayaa ka mid ah naadiyada laga yaabo safkoodu inuu aado. Marka Timo Werner waa la ogolaanayaa baa leeyahay. Roy Keane ayaa ammaanay ninkii Tuchel ahaa, halka kooxda kubadda cagta ee marka Barcelona ay si weyn ugu dhowdahay ninkii Joel Conde ahaa. Joel Conde waa dugtiin laacib macquula, unbelievable oo cajiiba, isla markaana safka kooxda kubadda cagta ee marka Barcelona xoojinaya baa leeyahay. Oo wiil unbelievable oo aan sahlanayn, isla markaan aad loo amanayo. Marka waan arki doonaa Oliver Kahn-na, Cristiano buu ka hadlay wuxuu yidhi falsafadeennama, laakiin wuxuu yidhi waa ka wada hadalnay dad ka wada hadasheen maalmaha soo aadiidi koo bursanayo waa ku dhownahay waa ka degay tijaabada caafimaad ka gudbay waad maqli doontaan. Halka Ajax Alfred Schürrle hataa lafsadiisu isagu yidhi waa rabnaa inaan sii haysano iyo karmada sidaas yaa, laakiin haddana ogsoonow waxa uu yidhi kubadda cagta cidna ma garanayso waxa dhici doona. Macnaha waxay ka dhigan tahay ninkii ahaa Anthony waa la soo fasaxaya, Anthony Man United buu ku dhowaanayaa. Marka waa kaa waan arki doonaa, weliba xitaa waxyaabo badan baa laga qoraya kulamada saaxiibtinimo. Ima kulamadii saaxiibtinimo ee la ciyaaray waxaa ka mid ahaa kii dhexmaray kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Juventus, kulanka oo aroornimadii saaka dhacay, isla markaana cajiiba maanaha saddexdii xoogaa ayuu soo galay, isla markaana la baasay kulan saaxiibtinimo buu ahaa. Mareykanka bay ku ciyaarayeen, weliba xitaa shaqo qurux badan baa halkaa ka soconaysa. Isla markaana waxaa la tilmaamayaa Barcelona keligeed 15 milyan in kulamada ciyaareyso ay ka qabsanayso, weliba xitaa jeebkooda ay ku shuban doonaan. Haddaba 2-2 ayaa lagu kala tagay. Cuthmaan ayaa wuxuu doono ka samaystay kooxda kubadda cagta ee marka Juventus. Moise Kean ayaa 2 gool ka dhaliyay Barcelona, ninka Cuthmaan 2 gool buu ka dhaliyay. Saas baa lagu kala tagay 2-2 ayay ciyaarta ahayd, weliba unbelievable ninkii ahaa Cuthmaan. Difaaca Barcelona siduu u markaa kooxda kubadda cagta Juventus siduu u galay iyaguna waxa uu arguday ninkii Moise Kean ahaa. Marka saas baa lagu kala tagay ciyaarta 2-2. Ima Real Madrid ama Moluco Madrid iyagu way ciyaarayaan, laakiin waqti xaadirkan inta markaa muuqaalkan duubeyna bay soconaysaa ciyaartoodu. Barnaamijyadeena kale dambe ayaad ku daawan doontaan hamogaani Somay B TV iyo weliba meel ciyaaraad ka daawan lahayd.